maanta waxay la mid tahay maalmihii hore, laakiin farxadda ah in 24 saac aan qofna naga dhiman waa alxamdulilaahi aan leenahay. Ilaahay baa qadaray, waana haddaan leynkaas ku sii hayno oo waxqabadka degdeg aan u howlgalnana waxaan rajaynaya in dhimashadu ay naga yaraato. Walaalayaal, maanta waxa halkan u taaganahay waxay tahay inaan muujiyo shalay hadal aan idhi halhays ahaa, oo aan idhi maaskaradu waana qurux, waana badbaado. Aan ku xaragoonno, waa xarago, waana badbaado, waa xarago. Hadda wax kaa halaabaya ma leh, afkaagaa kuu duuban, waa socotay, waa ku xaragoonaysaa. Maanta waxaan rabnaa faashika cusub, dhallinyarada la hadlaya faashika cusub, inaan ka dhigno in mask aan haysanno oo afku noo duuban yahay. Maxay noo taraysaana haddaa aduu cudurkii qabtana dadka kale ka difaacaysaa, haddii dadka kale qabeenna aday kaa difaacaysaa. Marka laba arrimoodu muhiim ah weeye labaduba. Shalay waxaan kaloo sheegay, waan xoog u saaray in iyo daraadba in dadka waayeelka 50 sano iyo ka badan aad iyo aad daryeel gaara la siiyo, meel gaara la dejiyo, laga warqabo, ee aanan salaanta iyo maxibada badan iyo iyadoo jiraysa si online ah looga dhigo, laakiin si physical ah oo weji ka weji ah aan laga dhigin. Maanta waxaan kusoo darayaa oo runta aan raxmad badanna u muujinayaa dadka soo barakacay. Waan ognahay meesha ay ku nool yihiin iyo siday u nool yihiin. Aan ognahay in waayeel iyo dhallinyaro intaba ku jirto. Waxaan aan taasna aan dhihi lahaa waayeelkaas, dadka waayeelka ee dhiikarka qaba, ee wadnahala, ee sokorta qaba, ee kansarka qaba, ee neefta qaba, iyo wax lamida qaba oo dad cudurro kala qaba ah, hadda daryeel tii aan sheegahayo maantii hore ayay halkaas kala mid yihiin. Laakiin waxaa dhib badnaanaysa in loo helo meel gaara oo la geeyo. Marka waxaan ku talin lahaa in bulshadaasi inta ayagu isku tagaan oo dadkaas bidhaamiyaan oo aqoonsadaan inay meel loo sameeyo. Haddii hay-adaha lala xiriiro ama wasaaradda caafimaadka lala soo xiriiro, waa suurtagal in teendo loo helo oo dadkaa la geeyo. Waa iska leeyahay, waa suurtagal, wax ballanqaada maa. Laakiin waxaan isleeyahay waa waajin wasaaran dhammaanteen inaan u gurmano dadkaas soo barakacay ee taagtoodu yartahay, haddana cudurrada gaarka qaba, haddana waayeelka ah, dhallinyaradooduna laga yaabo inay maanta suuqa bakaalaha ama xamaal u yimaadaan ama shaqo kale u yimaadaan oo ay cudurkii halkaas inta ka qaadaan misna geeyaan. Marka dadku haddaysan meel ku kala noolaadaan lahaynna, arrinku waa dhib badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa bal horta dadkii raadsha, dadka cudurradaas qaba raadsha, si meel gaara bal aan u nirahana loo sameeyo oo ay nololna ku heli karaan oo looga warqabi karo, deegaanna u noqon kara oo ay dadkii dhallinyarada uga fogaan lahaayeen, daryeelkooduna uu ka imaan karo. Taasi waa iga proposal, maahan wax aan leeyahay, waa la sameynaya. Laakiin sidaasay ku fiican tahay. Samafalayaal badanaa jira, samafalayaalka ka codsanaya in arrinkaas dad tiro badan noqon maayaane si gaara iyo il gaara lagu sameeyo, daryeelka gaarkaana loo sameeyo. Waxaan ku soo laabanayaa baabuurkii socday oo aan fariinka lahayn, aan breega lahayn, aan idhaahdo baabuurkii xoogaa dhimashadu waa naga hakiy, waa naga hakatay. Laakiin waa sii badanaya, waa arkaysaa xaaladaha la helayo maanta. Waxaa lagu sheegaa u malaynaa 50 miyahed meelahaasaa la sheegay, 50 iyo 40 meelahaasaa la sheegay. Hadda xaaladahaas waxa weye, baabuurka weli waa duulaya, weli waa socdaa. Inaan ku dadaalno inaan haddaan wax kale u dhigno, dhagxaan aan u dhigno, joojino baabuurkaas, breeg u sameyno, aan hakino, qaboojino, kadibna gadaal u soo celino, waa ila fiicnaa leh. Waxaan kaloo aan codsanayaa haddaad aragtaan dad socda oo dadka baarahaya, ha la yaabinina, gacan ku siiya, soo dhaweeya. Dan baa noogu wada jirta annaga dhan, inaan isbaarno xaaladeenna, cudurku sii noogu faafay, inaan ogaano. Taas waa codsanayaa, oo waxaan ka codsanayaa bulshada ku nool Banaadir iyo bulshada kaloo Soomaaliya oo dhan ku nool, ayaan iyagana ka warsanayaa. Weliba bulshooyinkii maanta cudurrada ama shalay ama usbuucyadan laga helay, waxaan malanayaa waxa ugu yar maanta, ugu nambar yar waa on, waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa iyaga maanta, iyaga kuwaas hal xaalad laga helay. Hirshabeelle shalay anigu calankan u siday, calankeeduna weli ma isa dejin, sababto intaasoo usbuuc kayska hore oo Ilaahay Allah u naxariista dhintay maahane, qof kale lagama helin. Asaguna waxaa laga yaabaa inuu xabar ka qaaday. Marka Hirshabeelle weli calanka iyada sida, Hirshabeelle waxaan ku bogaadinayaa horta dadaalkaas ay muujiyeen. Waan ogahay inay guddi COVID ah
كوفيد 19 إن السمايان وهو إن بلدوين وحلاقة سمي وأن فيلها يا إن شهر وحلاقة سمي وحن كتل لها إن وعي جرينت حوج السارتان وعي جرينت حوج السارتان وعي جرينت حوج السارتان قفر من وكقيب قاتو هدوية هاي سياسي هي هدوية شعب وكقيب قاتو ولا ليال هذا الكي وحن كسو قلنا نذا هي تلديد يعني نقول تلديد تلحمه أكسو بحدا تلديد يعني نقول مر أنن شلايته ده نقول بهنين يعني شلاين حد يرى واحد والبا عد والبا يقويس والبا حد يرى دال بدن هم وشيل وهاد يرى عذر كه كورتين مر كي هاد لو تلف راك بحده وتلحمه نقول عريسة تلحمه هاد نقول عدنا هاد واحد الجاري كلام له وما أدون كنا ولا جوجي هاي عذر كاني مدح لقبتو لي ما شاء لقبتو ماله مدح يبغى غمر لنا أنا مدح يقولي أنا قال قلنا ومدح يسوق منه ومدح يرادينه وساسا يالنا كوي نجا حوجا بنا نجا دغالها بنا نجا تكنولوجيا بنا نجا علم بنا أي عذر كاني تلبها ودقة ما حرام هذه الشيء عذر كاني ولي لم يقانه وحنا لاقون وحوي هاي لم يقانه سوء في ذهيو واتو من إنه ساس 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 هاي وحنا لك لا اسكت صبح الدورة على مضى وليه هاي وحنا واحد بكسر الدر من دونه ولا وجان دونه دفاع من ريبة هي مس من ريبة هي هذو قفك كل حي أيا لفت كده ولي لا ما عدا وضد كهرة وكل حي وعارك إن مثلا إن لقاها لي أيا جوا ضد بوستي فلها لي بديدود إن لها لي وحلوقنا مركا تحدر بدن إن سمينه لكن بارتان حوق لنا سمينه أود إن جارنا إن بارتان كده كنا سمينه يا رجينا هذا أركتان ضد كاس عدا قعن هلا السيو هلا سودوي هلا لا هلا فضو ده يهوشيده waxay ilaahay ka rajaynaynaa in ilaahay cudurka naga saaro si ilaahay cudurka naga saarana ayad quraanka anigu soo dhacaysa ayadaas waxa ay ku taala suuratul sajda wala nudiqannahum min al'adabil adna duna al'adabil akbari la'allahum yarji'un hada ilmaha yararka ah haday khaldamaan waa la xanjafiya oo xanjafa la dhaca la'allahum yarji'un waxay tahay inuu asluubti iyo nidaamku soo laabto istighfaarta aan badino ilaahay aan u soo laaban